الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومالين كلا يقصدي أي نوع بقصي وضعنا إنه فاضم على ورسم فاضم على ورسم قصيدة دي قبتي كوات كل وطا وتين إما كلا حالكم وحي نوقصي وضع يحنون كيف فاضم على ورسم إيو كوركي أي سو قرستي لباتا دي كسو مرتي إي حنون كي يتعب كي أي كسو مرتي وحي نمريني إيو أي فاضم تيري يعني نرى آدي آدو آدك أيوني كي يقليي maxay soo yeen dhinac warbu uu iga soo xanibay dhinaci dhaqaale uu iga xanibay dhinaci mataqaana bulshadii dadkii la dhex galay uu iga soo xanibay heerkayga uu iga xanibay yacni wuxuu igeliyay bay tiri jeel yar oo madow oo mugdiya ayuu igeliyay yacni wax ka xun ima jirto yacni marka dhinac warbu qofka bini'aadamka uu kaala dagaalamo ama cagta hoosteeda ku geliyo uu is yiraahdo qofkan maantay ku tahay ka faa'iidayso waa wax aad iyo aad xun mataqaana maangaabnimo ayay mataqaana ayaa sheekooyinka caynkaasoo kale ah de qof mangaaba humba mataqaana ay ku kacway adduunyadani waa wareegto oo waxaa la yiri waa harkaaya labadiisa gelino maalinba qof bay ku jiftaa marka waxaa la yiri nafsi ha kuranin korkana ha ku qaadanin biritoole hirdii doontaana ma ogle marka ninkaasi faadmo waxay tiri nolol aad iyo aad adag bay geliyay aad iyo aad adag bay geliyay bayti xaalad aad iyo aad adag bay geliyay bay tiri waxay tiri halkiiba waxaan ku dhalay bay tiri ilmihii labaad ayaa caloosha ii galay ilmihii labaad ayaan dhalay inaan yar baan dhalay bay tiri kii ilmihii hore ay lasoo dhooftay ay sidatayna wuxuu ahaa inan bahaa haddana inaan yar bay waxay tiri aan u mulay waxay tiri sidii baan xaaladii adkeed ugu jiray waxay tiri sidii baanan cidna u arkaynin sidiiba waxay tiri aanan telefoon aanan u haysan waxay tiri cid aan la hadlo ma jirto jiiraan iyo cid aan u wareegatoona ma jirto magaalada waddanka cidna kama aqaani yacni waxaan ahay bay tiri qof indhala oo dhagala oo qofkaasi waxay tiri iska wato bay tiri ma alaali muku doonan waxay tiri dharbaaxo ila dhacaya guriga dhexdiisa igu abuu iskareynayaa wuu ii dirayaa waxlaali wuxuu doona igu sameynaya taa waxaa kaaga sidan waxay tiri faamiligiisi waa magaalada ila degan bay tiri hooyadii iyo walaalihii hablo fara badan ay walaalayiin iyo inamo kulli waxay tiri magaalada ila degan waxay tiri situationkayga aan ku jiro iyo dhibaatada lagu hayo waxay tiri way ka warhayaan wayna ogeyn bay tiri yacni wayba kusoo arfaas garayaan ama way kula soo taliyaanba inuu mataqaanahay sidaa ii hayo cagta hoosteeda saa igu hayo oo mataqaanahay uu mataqaanahay saa ii dhibo ayaa waxay tiri dareemay bikoos waxay tiri hadday un dad bil aadan yihiin inuu mataqaanahay jeenjaxayaan oo ay unun xayaan de way la talan lahay xoolan lahay warnanta dii sidan ka daawad waalantay bay kuoran lahay msamaha waxay tiri markaa taan waxay isii dheere taas ay isii dheere bay tiri sidan sidii dhibaatada ugu jiray bay tiri ee aan waxay tiri sidii isaga rafaadsana ayaa waxay tiri inan yar oo aan walaalanahay oo ah maxay tiri da'dii inan yar ma waxay tiri wada'dii aniga iga weyneed bay tiri laakiin kolibada waa inan yar dhalinyara laakiin wada'dii iyada ka weyneed ayaa waxay tiri soo tahriibay wuu soo dhoofay bay tiri tahriibkii waxay tiri waddankan joogay ayuu tahriibka ku yimi bay tiri magaaladan joogay ayadoo wuxuu isiri waa walaashaaba magaaladii ku degan walaashaa u tag wuu soo mataqaanay wuxuu isoo mooday de inanka uu iimi waa walaalka waxay tiri aad iyo aad baana aragtidiisa ugu farxay waxay tiri mar allaaliya markuu walaalkay magaaladii soo galay waxay tiri ninkii kabcad madow mu noqday uu isbedelay uu madowaaday yacni aad iyo aad buu ugu xumaaday inuu inankaa yari uu magaaladii mataqaanay soo dhex galay uu walaashii mataqaanay uu soo booqday waxay tiri booqashadii ugu horreysay walaalkay soo booqday ama guriga igu yimi waxay tiri walaalkay wuxuu igu arkay bay tiri diif aad iyo aad u fara badan dayic aad iyo aad u fara badan inuu mataqaanay warwar yacni fara badan i haysto inaan meesha ku silicsanahay inaanan nolol fiican aanan ku noolayn inaan mataqaanay aan murugaysanahay inaan xitaa qosolkii faraha badnaa uu iga tegay inaan sheekada iga tagtay inaan wax walba iga tageen oo aan mudin mudin inay geeri ii taallo oo sidii qof mataqaanay mar walba murugaysan oo hinindhihiis kusoo taagan tahay oo ay geeri u taallo oo kale ayuu waxay tiri walaalkay iga dhexarkay waxay tiri walaalkay aad baan murata lahaa wuxuu igu yiri bay tiri hooyo iyo heerkii markaan kasoo dhufeeyey waxaa laga yiri gabadh inanta maxaa ku dhacay waayo saan uga soo dhafo waxay tiri heerkayga dib lamaan hadal hooyaday dib lamaan hadal walaalahay dib lamaan hadal cidna lamaan xidhiidin waxay tiri moralkayguna dhaan buu ahaa de waxay tiri meelaan kala hadlay ciidan kala xidhiidan tuna ma aan haysan bay tiri halkaasaad mataqaanay ku xadhibna marka waxay tiri walaalkay waxay tiri aad iyo aad buu murugooday uu murugooday magaaladii buu da mataqaanay u dhex galay heere ay mataqaanay isxigaan iyaga waxay isku yihiin iyo faamiliyada iyo dadkii buu da ilaa waa ninkaa freega hee soconay u dhex galay dadkii buu soo wareystay inantayadiiba halka degay war moo haysaan dadkii o dhan waxay yihahdeen maya anagu warma hayno inan meesha degan oo joogtay waxalaali wax war oo aan u hayna ma jirto waxay tiri maalintii dambe walaalkay iyo inamo fara badan aan waxay tiri irmadeenaho magaalada ku noola aanu warbu ahayn oo wada socda ayaa waxay tiri ii yimi guriga igu yimi waxay arkeen bay tiri inaan horta noloshaan ku noola ay nolol siiro iyo taa nolol ku noola waxay tiri xukuma nooli bay tiri
gurigu xalaal ixnu yaala ma jirto. Caruurta yar waxay tixi ku seexdaan, furshaan bay ku seexdaan. Annaga waxay tiri siic baan ku noolnahay. Ana waxay tiri saan ku noolahay ilaahun baa ogbayt waxaan xidho ma haysto dhux. Yacni nolol aanan dee lagaagaba sheekayn karaynin ayaa waxay tiri aan ku noolahay bay tiri. Marka waxay tiri aad iyo aad bay nabaday u yaabeen, way qiroodeen, waxay ugu yidhaahdeen maxaa nolosha caynkan maxay tahay. Waxaan ku ihi bay tiri walaal aamusa duu soo noqdo oo yacni uu dareemo in meeshii mutqanaay ay hadalay wax ka jirjiraan. Waxay tiri waan babaqayaaba sidii ilmo yar oo mataqaanaa dhashay ayaa waxay tiri saa u jaranay waan baqaya. Waxaan say waytay namadan intaanu guriga soo gelmay dareeraar baxaanba waan baqaya waytay aniga waa jaranaya. Waxayaan hadalkeedin ku daalinin. Waxay tiri inamadii sidii bay waxay tiri mataqaanaa ay igaga tageen dee kolley way iska xishoodeen. Waxay tiraahdeen dee herid dhisan oo dee dhaqan inaa dhex gashaan oo mataqaanaa isku dirtaan ama aad dumisaan waa laga qurux badan yahay. Marka waxay igu yiraahdeen bay tiri walaal xumale insha allah waad ka bixi doontaa isagana dee mataqaanaa kolleyba waanu la talin oo dee kolleyba talada waanu soo gaarsiin laakiin nolosha caynkana waad ka bixi doontaa gurigaaga hayso hadumini gurigaaga adigu waweysii. Waxay tiri anigii waweysii mataqaanaa isii waaniya sidii bay nabaday igaga tageen. Waxayna hadalkeedii ku daalin waxay tiri sidii baa waxay tiraan rafaatana waxay tiri ilmihii saddexaad calooshayda ku galay ilmihii saddexaadna wuxuu igu noqday bay tiri laba caruuro mataana aynan mataqaanaa caloosha ku sii daan rabay. Labadii hore iyo labadii mataano ee dambe ay dib ka dhashay afarta caruuro bay tiri waan meesha ku hayay bay tiri afartii caruura xitaa anuu hayay bay tiri ayaan silci iyo balanbalkii ku noolaa dhibaatadii ku noolaa. Waxay tiri juuq haddaan idhahdo waxay tiri intuusaa nugu tunto nugu tunto nugu tunto umiid iiga tago ayuu halka ka baxaa bay tiri halkaa ka taga. Anigana waxay tiri waxaa iga dhaadhacsan oo maskaxdeydii ka buuxda haddii aad mataqaanay ama aad carirtid ama aad dad u tegtid ama aad qayrisid ama aad booliis u tegtid ama tale ninkana dhibaatadanu igu haya in mataqaanay gabigaaga wadda inta sharciga lagaa qaado dib lagu celiyo adii caruurtaadaba laydinkala tuuro iyo warwar dheeraada ayaa waxay tiri kashkeyda iyo laabteediba ka baxay bay tiri oo aad baan warwarsanaa bay tiri dhinacana dhibaata iga haysata dhinacana caruurtii yarareed oo biyaaba waxay tiri kor fadhida dhinacana waxay tiri cidlaa igu dhacday dhinac walba oo aan hiigsado waan garan waayey bay tiri ninkaasi dhibaatada iyo tacabka iyo balanbarka iyo hooga uu ninkaasi isoo mariyey dhinac walba waxay tiri waan ka gubtay. Sheekadan waa sheeko aad iyo aad u taxan aad iyo aad u dheer. Qaybta dambe insha allah halkaasaa inooga sii wadayaa. Faadumo afar caruura ayay ku dhashay yacni dhibaatadii iyo siricii iyo balanbalkii iyo wixii oo dhan. Aad iyo aad baan runtii ugu xumahay runtii aad iyo aad baan ula qiirooday Faadumo adinkuna waa la qiiroon doontaan. Sheekadana halkaasaa inooga sii wadayaa waa ilaa iyo intay Faadumo 7 caruura ka dhalay 6 caruura ka dhalayso mataqaanaayey uu ninkaasina uu dee alla og maye ina masii sheegsheegaye gadaal baan insha allah aan inooga sii wadaya insha allah haddii la yiraahdo fiyo hadduu dheeraadana dhibaata inagu qaadanaysaayo inta la soo abload garani waqti bay qaadanaysaa markaasaasaan kusoo yareynayaa. Ka dambe ayaa kala socon doontaan insha allah halka aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.